நவதை நவதே நவதை நவதே. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wacana wanaagsan taa wadaal meel kasta joogtaan idin lahaantiin ba ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idin ka diyaarinay go'aamadii xaaladda nabadeed ee deegaanada Ceelofweyn ee ay gaadheen labada beelood ee walaalaha ay wada dega deegaanada Ceelofweyn taas oo colaad u dhaxaysay muddo 5 sanoodood ah waxaana degmada Ceelofweyn noqotay meel gabi ahaanba ka aradan horumarka isla markaasina ka hadha degmooyinka kale ee Soomaaliland muddo 5 sano ah ay soconaysay colaadasi iyadoona heerka colaadeed ee deegaanada Ceelofweyn ay gaadheen in aan isu gudbin labada beelood ee walaalaha ay wada dega deegaanada Ceelofweyn hadaba dhawaanayay ahayd markii ay kulamo goono-goonni ah yeesheen baayel iyo wax garad ka soo jeeda labada beelood ee walaalaha ay wada dega deegaanka Ceelofweyn ee muddo 5 sano ah colaadu dhaxtaalay kuwaas oo isla afkartay in la soo afjaro colaadaasi isla markaasina nabad waarta laga dhaliyo deegaanada Ceelofweyn hoos imaada iyo waliba degmada Ceelofweyn isla markaasina ay degmada Ceelofweyn iyo dadka ku dhaqan la jaan qaadaan horumarka iyo dhaqan dhaqaalaha Soomaaliland adaba munaasabad lagu shaacinayay go'aamo la isla afgartay in xabad joojin rasmi ah oo ka dhaqan qasho deegaanada Ceelofweyn ka qabsoontay degmada Ceelofweyn waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay badiba boqorada salaadinta cuqaasha madax dhaqameedka oo wax garadka aqoonyahanka waxaan qodobadii beelahaas isla gaareen ee xabad joojinta ugu horeen ba halkaas laga akhriyay hadaba daawadeelaan idii kala baxo wax garadka iyo madax dhaqameedka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta gobolka Sanaag oo isla qaatay in ay dhaqan galaan qodobadaasi isla markaasina nabad waarta iyo xasilooni ay ka dhalato deegaanada Ceelofweyn rayn ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa nabada inuu inoo adkeeyo waxaan halkan ku akhriyayaa anigu oo kaliya heshiiska xabad joojinta ee ay isla qaateen labada beelood ee Idareys iyo Boho heshiisku san u dhigan yahay marka maanta oo 3 ah kuna taariikhaysan 5 bisha 12aad 2019 waxa uu heshiis xabad joojin ah ku dhaxmaray magaalada Ceelofweyn labada beelood ee walaalaha ah ee Idareys iyo Boho ee fitnada iyo colaada sokeeye ka dhex taagnayd muddo 4 sano ah qodobada heshiiskaas oo ka kooban 8 qodob ayaa ah sidan 1 in labada beelood ay ka hirgeliyaan dhammaan deegaanadooda xabad joojin buuxda taas oo dhaqan gal ah laga bilaabo maanta oo lagu dhawaaqay xabad joojintaas qodobka 2
إن قفكي أما عدي حبت جوجين تا كدق مويدا إيه حبت ردا كوهان جبتا أما وحيي لقيسة نو عيدون تها أهاتي أي إساقا كوغار تهي قعاني واني لو قوضو شريعة دانا لمرين ايا قوضب كصدحات بيل كستا إيادا ايا كمسولة أولاقا لحساب تم ايا سوقا بشادا إيهور كينيستا شرعيقا عدي بيشي ذا اه ايه چبي سحبت جوجين تاس أفر إن آنهوب لالدح ماري كارين مغالو ينكا iyo goobaha la isugu yimaado ee caamka ah sida tuulooyinka iyo ceelasha shan in ciidanka dawladdu u fasaxan yahay inuu talaabo sharciga waafaqsan ka qaado hubkana uu kala wareego cid kasta oo hub la dhex marta magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaado ee caamka ah hubka la wareeyo hubka ay la wareegan ciidankuna aan lagaga daba tagi karin beeluhu aanay kaga daba tagi karin قوضب كالليحاد إن عيد كستا أو كوكا عدد دعايد أما بروباقاندو كردن حوچينتا إيو حوچينتا حبت جوچينتاس إيو حوچينتا نبدا ديگانكا ميل لوغا سو ودا چيستو تلابو شرعيقا وافقسان نلغا قادو تضبا إن سيدا وغو دقصها بادن لوغو دا غلو شراركي نبادينتا إيو سو أفچاريستا خلافات كاللابادا بيلود سيديد إن بيل كستا أي قادو مدد شرارك نبادين تلغو قودة جيرو تلابوين ديرات أه أو كو سابسن حكمين تا داق داقاق ديگان كا سي تحدير لو سمييو أو لوغا هرتاقو وح كستا أو عرقالدين كرا حبت جوچين تاس هادا با وحي وايييل كاللبادة بيلود وغو باقيان بلشوين تاللبادة بيلود إن إلهي توبت كينان أو أي أسو نقدان استعايل كي إهل نمدي iya rixinni madhi. Sidoo kale waxay ku adkaynayaan inay u hoggaansamaan xabad joojinta kana dheeraadaan wax kasto ka dhan ah. Dhinaca kale waxay ka codsanayaan dawladda iyo ciidamadeeda inay waajibka sharci ah ka saaraan nabadgelyada iyo fulinta heshiiskan ay sida ugu adagu fuliyaan. Ugu dambayn waxay Ilaahay ka baryayaan in uu ku garab galo taabagelinta nabad waarta. آمين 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 داشا رونتي لبدا بيلود اي سحيحي ان رونتي كوبية طبان اوضا اي كوبية طبان اوضا اي هو قامين ايان سلدانكا اي بقركا اي چيففكو اياكو سحيحا مقا عيدو دوحن فيلا ياينان هل كان باهي بدل وقبي آخر ساسا واي اي اوضا ياشا بيشا اي دريس سلدان سليبان عاويل درير چيف عاقل محمود نوح محمد عاقل محمد علي دونكال عاقل محمد جامع علمي اوضي سعيد اسكر عرالي اوضي عيديد عبدي احمد اوضي جامع احمد ايان له اوضي محمود آذن عرطن اوضي صالح اوضي آذن صالح احمد اوضي فارح موسى ورسمه اوضي عبد الرساق احمد ديريه اوضي ياشا بيشا بهود بقر عثمان او محمود بورمدو شيف عاقل ابراهيم اسماعيل لحله عاقل حسين ديقال يوسف عاقل حسن ورسامي حرسي عاقل سعيد حاجي احمد فارح دعيه عاقل عمر حسن علي دير اوضي سعيد عشور عيد اوضي عول خيره قوبجوك وقار خيره اوضي يوسف عيقى احمد اوضي عبدي حاجي سعيد احمد اي اوضي عبدي حسين قوليد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ترضى الهي بارك مهضل الهي عينوم مهضنا غرم لئن شكرتم لأزيدنكم بالهي ولا إن كفرتم إن عذابي لشديد إلهي إن عموينك ودنسيو حدا أكون هذا النقدان وأنا ذي كردين إياه تانا وينو حسيلنا إياه متكلم وانا قدر إياه إلهي أيام هذا الله ما تهلك إن سوق قرسي إلهي أنا مهار نغنو أن هوشان رنتي وقت بدن يو جهدي بدن باي قادات هلك إن سوق قردو أن عد بدن بانا كي قيب قاداتي كلان كيو قور ريي رقنا لن يراه dalayada dema dalayadu waa wax badan oo aan la soo koobi karin waa iska weynatay ha soo yareynina oo nooc walba markii hore isay kulmay oo runtii labada darafa waxay iswaydiyeen wardegaankeenii 4 sano dagaal ka soconay cid waliba way gashay cid waliba waxay ka soo saartay wax irkeenina ma jiraan dadkiina waa dhiban yahay
وربال دور كان مسكودة إنا ماني لهنا وربال هاللي سودة أيو إن غير إلف إني وهو ده هلاني إيها هل كم يكبر عبانتي وهم في رأينا هيد بيش سجارات لباتين كيدي كلن كيقول رئي أو كده عي وده على يلا ماموس أو كده على مجال هرجيسة كي يكون حيجي وحكاد عاي هدى الكلس نكو يالا مقالة دا هرقيسا فيشن استيق بوها فيشن استيق بوها او دور كلونس كو حيجي لغو قبطي مالين تا اللابات ايو دو كونان كالوغو جرو افر حلبانو ري الفوين با ييمي قولا دير الياد باشر سنو ييمي او امكو ونقالة جوغو حلبان يوسف الليبانو هالكا فرديا حلبان محمد شيراو اقران ايسان حلبان خضر حسين سهل اقران ايسان iyo xildhibaan bukhari afartaas ah lagu yimid meesha waxaan wariyaynaa hawl khayr la ku jirtaane waxaan doonaa in la wadaagno in la shaqeyno soo dhawaadaan inay bariba casmaad maanta ayaga naga bixiyay waan wada hadalay way isla waafaqnay odayaashii 1000 baan noqday la kulmiyo kulan weyn baa lagu yeeray qof aan soo dhaweyn oo oran maanta baa wadadii leeli ma jirin saddex afar kulan oo kale markii la galay waxay markaa kalifteen madax dhaqameedkii loo yeero tabaynta boqor ismaan iyo waanu yeynay suldaan saleeban markaas go'aankii shaabada lahaa ilaa xaragantii iyaga shaabada leh la qaatay oo la yiraahdo la socdo markaas aanu la kulanay odayaal muhiim ah runtii oo nabad ah u ahaa waxtar wax badan ka qabtay imi ka inta dibad joogeen ayaa ay noqotay inay ku xiranto in la helo xukuumad runtii waa naga shaqaysay ninka inta soo loo yiraahdo xukuumad si fiican naga shaqaysay oo markii ba odayaashal dabadeen way soo deysay dalab kaanu weydiisanay waxa naga aqbasho amnigana suga faragelina hanagu sameeynina hukoomadan san ka oosanay cid allaali cidan soo dirtay ay jirin hore xukuumadu wax ugu direen meesha hore isugu dayeen way dadaaleen xusni iyo xusni bay ku dadaaleen laakiin way hirgeli weyday shaydaan baa ka adeegay baldoorkan walaa xukuumad walaa guurti walaa cid kale walaa mucaarad cidnaba halaysu daayo ree elfeyn hoosta ka soo bilaabaan kor haw socoto ree elfeyn ha noqoto dabana reer sanaag oo dhan ha amin tabaasha silaayna weyn oo gelinaya tii weyn la qaateen gacan dhar runtii geysan xukuumadda uga mahadnaqayna uga mahadnaqayna madaxweynaha waa la kulanay wasiir gaarama gudana waa la kulanay labaduba si daacadni walba noogu sheegayna hawshaani idna fariigna ku sameeyneen waxa ay qaban karaan ay qabtaan waliba aad baan uga mahadnaqayaa inay baladoodi fuliyeen oo madaxweynuhu sidoo ugu soo baxay oo ilaa hadaan cid wasiir ama cid kale toona aanay inoogu iman oo tala ku darsata hawshaan waa nabadgelyo ka bilaabantay halkii ugu hooseysay una soconaysa xagga sare nabadgelyada caalamka laba nooc baa loo dhaliyaa laba nooc baa loo dhaliyaa mid waxa la yiraahdaa afsoomaali qoraysaa dusha ka keen hoosta geen dusha ka keen oo top down yacni inta qodobo la soo qoro oo lasoo diyaariyo oo ciidankii fulinahaa la raaciyo layadaha lagu khasba dad taasi inta badan ma midha dhaliso wax badan midhaa lagama gurto midna waxa la yiraahdaa hoosta ka soo bilaabataa bottom up dhulkay ka soo bilaabantaa labadii qof ee istileed feeray saddexdii kontonkii boqolkii labadii boqol shantii boqol kunkii saasay u socotaa ilaahay boqolaal kun gaadho taasi waa ta waarta ee lagu nagaado ee asalkana ah waxaa tusaale cad u ah waxay ku aasantay jamhuuriyadda somaliland noocaas ku aasantay dadkiiba iyagu naqday oo jamhuuriyad dhistay meelaha kale waa laga yaabaa in ciidamo la geeyo boqolaal kuna kharas lagu bixiyo laakiin aanay xasilin ilaahay xasiliyo dee soomaaliya kala dhibkaas kale ka jira ilaahay baan uga baryay inuu xasiliyo laakiin waa meelaha caqabaduhu ay ka taagan yihiin safarkii halka markii lagu yimi runtii ree elfeyn aad iyo aad bay soo dhaweeyeen labada daraf aad bay soo dhaweeyeen hiil iyo hoob ay la gor istaageen madax dhaqameedka jiifafka iyo cuqaashaba dee suudaanka iyo boqorkasa xaggaasa bay kala soo socdeen jiif maxamuud waxna wuu la socodsan xaggaas ka yimi laakiin raggii meesha aan ugu nabiyaga laftoodu hawl aan yarayn bay galeen hawl aan yarayn bay galeen oo wacyigelina oo dadkii lala hadlo oo si fiican hawsha dadka looga dhaadhiciyo waxay kaga duwan tahay taritii hore shirka elefoyn laguma bilaabin ilaa hadda shirka dhawaantuma lama furin waxaa laga soo bilaabay miyiga iyo tuulooyin geedgeed baa loola fadhiistay kontonkiini waana soo fadhiisiya wax nabad ahaa maanta ma garanaysaa ilaa laga helay iyagii maya nabad wax dhaama lama hayo shir la isuma imo xabadajuna lama sixeyn laakiin waxaa laga yaaba berigi hore inay ahayd inta xukuumadda iyo dowladda iyo guurtii wax wada socda yimaadaan iyagoo dee dadaalaya in markiiba la yidhaahdo labaatan oday labaatan oday hala sixo qodobada tii way ka duwan tahay maanta ilaahay baynu ka baryayna inuu inoo aqbalo miyigeenna iyo tuulooyinkeenna iyo dalkeenna dhan waa laga aqbalay waxaan kaloo mahadnaqaynaa sida maarku iga horreeyba sheegay beelaha somalilan cid allaaliya cid diidta iyiid siisay
oo taageero af iyo gacanaba ka geysatay ilaahayna abaalkooda way ka helayaan anaguna oo mahadnaqayna ugu hayna waxaan uga digaynaa cid kasta oo isku dayaysa inay propaganda ka dhanaah nabadgelyada fidiso laba ciqaabba ku dhici karaya mid adduunka imid akhiraba ilaahayna amrigu jecel yahay asalaam magaciisa ka mid tahay qofka ka horya maadaan nabadgelyana kulli baani maayo fi akhiratuna qof muslim ah oo nool in la dilo adduunyada oo dhinac kale loo rogay ilaahay kala qayb badan waa wax aad iyo aad u adag laakiin deynagu aqoon darro iyo caadifad qabiil oo aan meel la geynayn baa sababaysa qofku inuu noloshiisa cadaab u soo xidho jahanama khaalidana weliba ilaahay uu ballan qaaday inuu ku waarayaba ayuu qofku naftiisa u xidhayaa isagoon cid wax ka gelaysa aanan garanayn ilaahay waxaan ka baranaya inuu hirgeliyo xaflad sifaan baa inoogu socotaa dadka reer elefan waxaan ugu baaqayaa dal iyo dabadba inay taageeraan nabadda inay hiil iyo hooba u huraan inay afka ka taageeraan oo gacanta ka taageeraan oo gacantii lagu bixin jiray dabka iyo dhibaatada iyo dilka dadka in lagu bixiyo badbaadada dalka iyo dadka oo magaalada dibudhiskeedu la sameeyo xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa marka qodobada nabadgelyada rasmiga la soo saaro inay il gaara ku eegto degmadeena iyo deegaankeeda oo ay bajet gaara u samayso oo horumarka iskuulaadkeeda iyo waxbarashadeeda iyo biyaheeda iyo caafimaadkeeda degmada halkii ay ahayd in lasoo gaadhsiiyo degmadu waa degmo biya waa degmooyinka ugu weyn dalka ugu baaxadda ballaaran muhiimadeeda in la siiyo waana lagala hadli doona xukuumadda aad iyo aad baa mahadsantay inaa soo xaadiray wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh gobolka sanaag iyo somaalilandba degmada xilfay shalay siday ahayd iyo maanta jawiga ka muuqdaa farqi weyn baa u dhexeeya waa tii bulshadu ay sugayeen marka run ahaantii waxaan leeyahay waa mid lagu qiiroodo qof kasta oo munaasabadan maanta goobjoogka ahaa muddo dheera la naawulayay iyo dhibaatada ka iman karta arrinka amniga waxyeelaya ee khoofka iyo baqdinta keenaya cidda ulul amriga ama aqoonta leh ee cilmiga leh hadday u celin lahaayeen kuwaas ayaa dabdin lahaaba allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay haddii aanay raxmadda ilaahay iyo fadligiisa iyo gelladiisu aanay jirinna oo ilaahay raxmaddiisa aydan ku badbaadayn waxaad raaci lahaydeen shaydaanka idin dufsan lahaaba allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay saa darteed walaalayaal amnigu waa waxa ugu qiimo badan ee addoommadu ay helaan wax ka qiimo badan oo addoon lagu irsaaqo oo amniga ka weyni ma jiro waayo allah tabaaraka wa tacaala markuu inoo sheegayay nebiyullaahi ibraahim oo ugu ducaynaaya beledkii beledada ilaahay ugu jeclaa oo maka ahaa amni ugu ducaynaaya waxa ilaahay uu yidhi waid qaala ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat dadiyow hadduu idin yimaado mid beenaale oo warsida waar iska hubiya buu ilaahay leeyahay haddaydaan iska hubin fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin waxaad dhici doonta qoob aan waxba galabsan inaad dusha kaga dhacdaan had iyo jeer cilfin waxa lagu kala qaxiya halkan wax ka soo socdaan iyo halkan wax ka jira taas waxa weeyaan mid faasiqi hadduu war idiin keeno warkiisa hubiya waxaan kaloo ku darayaa shirkeennan maanta aynu sugunin waa shir khayr qabi u egya waa kii ilaahay qur-aankiisa ku ammaanay ilaahay qur-aankiisa ku sheegay ee ahaa laa khayra fi kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxun bayna annaas waman yafcal daalika ibtigaa mardaati illahi fasawfa nuutii ajran cadiima saddex arrimood oo keliya ayuu ilaahay soo sheegay shir oo dhan khayr kuma jiro laakiin saddex arrimood khayr baa ku jira buu rasuulku buu ilaahayna leeyahay kuwaasoo ah midaa sadaqad isku faraysaan midaa wanaag isku faraysaan xumaan iska reebaysaan iyo midaa islaax ku dhex dhigaysaan ummadda maanta keenu saddexdiiba way isugu jiraa maanta madashan oo ah madashii xabad joojinta lagaga la dhawaaqayey colaadii afarta sano ka socotay degmada tancelefeyn insha allahu tacaala aynu rajeyno ilaahay ka rajeynayno shir dambe oo nabad lagaga hadlayo inuu ahaado kii ugu dambeeyey oo shirarka dambe inoo noqdaan kuwo horumar iyo walaalnimo iyo waddanka dhisidiisa lagaga hadlayo ay noqdaan baan ilaahay ka baryanaa intaa kadib madax dhaqameedka suldaanka iyo boqorka taliyayaasha taliyaha qaybta boliiska iyo taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka sanaag taliyaha korneel cabdulaahi oo isnaguna ahaa taliyihii amniga degmada nacelefen ciidamada amniga u joogay taliya u ahaa saraakiisha kale ee ciidanka ee nabadgelyada cuqaasha waxgaradka culimaaudiinka dhallinyarada ardayda iskuullada
هوينكا دمان دادوينا هالكين سوغيمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان إلهي وعن كبر نمارسل انو قدقو مادشي ان واح كستو او قبيها كور دما استرمان ان بدن باشر الهالكين لغو قوانا يي ان بدن باشر نمد افرتي سنو شر نمد قيل لغا هاد ليي كانينا على مليه سقار كاولي هاي رجادي سنو ولي وحن كورا شينا مرهدي انتي دفتا او بدن اسكا قادي بقول كيف استيت عندي فتوى بدن قاعدة أي سوي ما دنا عندي فتوى إن أنا بان حلينا إلهي نو عنكر شيء إلهي نو أقبله وح ما هذا لب مدام أو ما أنت هالك وقوم ما هذا لنا وقهرين مدحونا كمورد سومن لان قليه سوسيير هذا قل ياشا قرت يا برلمان كا حكومة سومن لان أو إن بدن سكود يحوج يشهد بدن الجليي إن بدقليه وكذا على تكمد عيل فين حضرتنا قوان كان أي لبضة بلا سلي ما دنا تاجري oo soo dhiirigeliyay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxa mahadcelinta labaad leh ciidanka qaranka ku sugnaa degmada tan ciil feen iyo gaarkeeda ee inta badan habeenkii iyo maalinta u soo jeeday ee dhaxanta taagnaa ee danahoodi guriyahoodi xaasaskoodi caruurahoodi in badan ka soo maqnaa ee inay caruuraha ciil feen hooyooyinka iyo caruuraha ciil feen iyo dadka kale ee ciil feen ay badbaadiyaan oo noloshooda badbaadiyaan u soo jeeday kuwaana mahad gaar ayaan u noqaynaa anigu ku hadlay afka dadweynaha reer ciilefeyn wali waxaan leenahay aan ilaahayna waxaan uga baray inuu ka ajarsiyo oo ka sawaabsiyo cid walba waxa halka ka geysatay ayaa ilaahay kula xisaabtamaya maalinta qiyaam qof walba mas'uuliyadiisa inta geystay ayaa lagu xisaabtamay waxaan ilaahay uga baraynaa inuu igana ka abaal mariyo waxaan qaadanay anaga iyo baho hadaanu nahay darays iyo baho nabad baanu qaadanay nabada بعيداً يا سعد يونس وما نقول تاجرتين ورير عارف وين وما نقول تاجرتين الله هي هنو أقبله هاي نو أقبله وعن لين هاي ولا ليال رحم بينو هاي داد وذا دا شيء بينو هاي داد سب بينو هاي إن أنا يابتكي سينو هاي إن أنا يصدهدي سينو هاي وأركتين وهاي نكلا دحمري وحي نكلا دحمري شيطان كو حقادو ملائكتو هاي نو سو دوام مرتو هاي نو دعايسو إلهي هاي نو أقبلو انتا سانو إلهي كبر يينا كعود سانينا وحنو دونينا أنكو نبات بانو قادرناي عيد الله علي عيدي هاو شاد عدي وح كتر سانيسا قوغول با اوتال والله قنعين ايا والله معامل ايا wixii ay ka tabanaysaaba laga qancinaya waa hawsha dhacday waa dad badan bay saamaysay waa la og yahay sidii ay wax uga tirsanayaan baa looga qancinaya waxa weeye halkaa waxa laga akhriyay deeculka ku soo qoray baan dhumanahay oo deesayahay waxaanu leenahay in badan baynu halka reer ciilefeyn ama sabaho iyo idareys dagaalka dhex dhacay cid waliba waa u timid Somali laan baa u timi Bud laan baa u timi meel walba waa looga yimi ninkastoo wax isbida waa yimi waa laga quustay xanuunka helay waa la daweyn kari waay xanuunkaas culimada iyo wadaadada waxay la daweyn kari maay gaaladu waxay taadaa kansarka iyo AIDS-ka lama daweyn karo rag daweyn ayaa yimi rag daweyn ayaa oo aan iyagu lacag Hegda wayna yeba yibi lacag ma laha waa bilaash qof walba bilaash baa lagu daweynaya waxaan u leenahay war hal laqaato dawada hal laqaato lacag laga qaadan maayo waa bilaash anagu waan intay odayaashay waa lagu mudo wax afba qabna waxaan u leenahay war dawada ma qaadateen ilaahu markhaati ka ahow waxaanu halka kan maanta ku saxeexnay inaynu xabal joojin qodobadii leedin akhriyay aynu ka taageero oo ka bilowno oo ku dhaqan gelino marka koobaad reer ciilefeyn oo ogtiin waxa dibadii soo maray oo sidaa ka dhigay oo 4 sano aad dagaal ku jirteen oo ay bariidi ka dhimantaa 5 sanadood bilba idin ka dhimaa bisha December haday dhamaato waa shan jirsanaysan ummadii waa ka hadheen halkaasaa joogtaan waxaan leenahay xabba joojinta horta sideedaha loo dhaqan gelin oo yaanay noqon wixii hore aynu sameyn jirnay waan ku celinayaa
قفلوا كدو عيسو إلهي باري إن أنا هنا قنقون وحي أفر تاسنو أينو ودني لفا دوران كيا أينو سحراني أينو سودم غاني إن لقا دبيوي إن هراء كان ينقش يا نبض نبض من الدش الله كان حوق بالوك حيا بنت ما مدى عبورته إلى هاي إنه قد قام بنت ما دوا عبورته جراس ولا قصر بالعبو فرحة بقاري نوتة أنت يدي كسر قيب كشيء مركي هري أوجي بلوجي إلى ما أنت هرك شو بنت فشو نبض قيمة هاي لا ذا هاي هل كان علماء دي با يقو أي شيء تي إلى ألف ينو بانت هاي نبض إلا إلى يو بانت هرجين تيدي ما أنت أنا وحن قبائل إنا يتهي إذا يعفرد إن يتهي لقس قيمة هذه اللي هذا هاي لقس هو قد بي لبضي تلابي يقوه ريا هاي إيبين تي برنامج كي لبضي إلا ودي أو ديغان كوردان لقو في دي لنا بوغضي دمان ميغة يتولوين كبا لبضي بدا لبضي الهرسوين ما دين كيشيين وضبضي حبل جوجين لقوه هرقلين لها كفر الحوينيان نبت قليا ضواء قادرني سيدو شغل يوسف عقانا قول رقا يقوي الكاس وقري يدل يرد بأمني وقوتك نبع نبت قليا سوى نبت قليا كسوى لسنتي قنتا أولا صورة قاتي تولا تولا نوتقني ورقوري بان وقوتقني ذاكي نوال بو وحنو فوعي قلني وروح نبت قليا داما يا كرام عيا وحدة أموا الكرام عيا وحان ليه نبت قليا دا لقود واغي مانتا اي حبت شوشين تهو وقادنا انا وحي مجتمع كرير هير عيلفين اما هير سناك بيدنا لدقنا وحان لنا حنا لغاتين ونروح باغينا وحي كل يدين أما يقدر حكي قدرين أما مجتمع عدم كل هذا البدن كمفرنا وضبط هل كانوا بصغرنا قديم صغرني وأنا تاجرنا هن لا تاجرنا ولا هاي حبت شوتشين ثان أساس أنا وده وغني أيام نو تاجرنا ديارهم هاي عيدا ماذا أنا وحلي هاي ده أول بعيدا مضم بكل دحشو أدي هذا نقول مهعليننا هدا روح لنا دور كنا كغاتا والدين فصحي إنك يقول يا فقرتان إنك غادان آديات بان قد ما نقول مهد علينا وحن إلهي كبر يا نبضى ما أنت أين يسقون نمي يني يدونا جاء أين يسقون نمي إن إلهي إنه قاضه إن جنا أقبله ما أنت به يو إدريس قنت أن كسب بلوني حبت شوتشن بأن كسب بلوني نبضي انت انتي هدينا واقعد دقينا وحي هري وارد ما يستيرينا وحنو لي انا هاي حبة شوش انت احنا لغاتو انو كيني وامد قوام ما الله سو ساري وحنش على هاي قوام ماذا قرأ الكودة ان لبضيو ان دادك قدار هذا اللوغو دچيو لسييو نوالي با اركو او اخرستو او فهمو دابا دادنا نوالي با كل لغمو قودة بادا حال كاكو قران قلين لا أركي دوني إنك أي بربر كيسة كبحدا وصابح دونا هدي إلهي نفتي إنه دايو دولة دنا واحد لا هاي قعنت آر نقول قبنا إنسان حب تشوتشين تاسي ها أتكاتو واحد يعد دونتا بريتو إنها برتاي هبرتاي يعد دونتو أما إنا كلا قبتو أما قوري كلا قبتو أضيع الأس يسوس صوت أبغى كلا روي لهذا هنلاو سيداي إلى هباني ذكر داريا هنلاو سيدينين هدا أربعة مغلسان هدا سيدايسان هدا أربعة نندم بجلاي الله قبتي يقاري قال الله قبتي أدم بيلاء هدا سيدايسان وحيد دم ذاتي بقول عايدن كعبة ما لحدي أربعة مغلسان عرفين هل كي قاعد وين أبن هاي مخايدي يبا حرمي كديلا يبا حرمي دكان مدي يبا حرمي نلاشی دگمه تیله آدمی وای باب آله اینا گانه بابی اینای ور مسئله ناآس نبود جلیه دنیا و نه گانه مکلاس آن قناع عرف وین خون ما اینا گت های الهی مکلاس جلال بلن آن اسکه هم سر نهاتا ها هد دربا هد دربا نیکی نیادی سو وحکل کوچیان الهی باق نیکی وحکل نيادي سكو هايست ايه نيباد قليا دا عيلف وين انو وحكا قبطو او وراتيو وحكا قارا هايستو الهي بانو كو قرهبنا وحانو بلان قادينا عدي نيباد قليا دا كهورتي مادا ماانتا مركا لغا بلابو انان نان انحين انانو خير نقون هاد دير بحال اوغادو نينكي وحكا استا خير نقون مايو إذا رأيسنا نقول ما يبهانا نقول ما يبهانا
هدي تالا وادو عدي كسو بيحي ويدا دولة وحن لنا هاي غان ادك هكوكا وتو عدي ذا كسو وكسو كابو ويدا غان ادك دولة وحن غلقا وتو مركزو مانا بجلية هيرجلي ساي اولا وحن غادا ناي او هيرجلينا او بلا غادا نا او شيغنا عيدا مضى يعد كسيف سي سبع قضبة سيدة قضبة سيدة اانو halka laga sheegay inaan wada qaadanay oo la dhaqan geliyo oo sidee dad u dhaqan galaan suuqa maadaama jirto nin kamida saraakiisha halka ay nala joogtay 4 sanadood joogtay wuxuu reerkayga intaas soo jeer la qalay oo dhaqtartaa la baan u tagi kari waay ilaa baad ku dhaariyay maxay ugu nixin weynay inamada 4 sanad inala joogay maxay isugu nixin weynay inagu magaalada ceelif weyn waxay la taatay magaalooyinka waaweyn maanta Soomaaliland ceel gaabo burco hargeysa walada isku xilli bay samaysmeen ama la degay maanta raqaabkay u taala waynu aragnaa yaa ka reebay dadka inaga ka reebnay horumarkii baynu ka seexanay wax kasta oo noloshu ku taabagelisay baynu ka seexanaynu ka jeesanay xumaan iyo dagaal baynu iskula jeesanay ilaahay naga daweey baynu leenahay haddii ilaahay maanta ina garansiiyay ilaahay aynu ku faraadeegna war ma ku faraadeegna dika haru qaadan waayay nabadaasi ay si kale ula muuqato waa shirif salaax iyo bar ayaynu ku leenahay ka qaadan waaya dhinac baynu uga soo wada jeegnaa gacan bar ayaynu ku qabanayna maanta wax la isu turayay cid loo turayay midna ma jirto hadday tahay mid qori lagu qabto hadday tahay mid qori magaalada la soo galay hadday noqoto nin kale wax maagan maanta cid loo turayaa ma jirto taa ogaada reer ceelif weyn beelaha kale ee reer ceelif weyn ama deegaanka ah ee dhibaatadu gaadhay sida odayaashu sheegeen dee waxay ilaahay jirtay bay leeyihiin sharaf iyo wanaag baan u haynaa gacan marin iyo in lala xaalaaba nagu waajiba qof waliba waxa uu leeyahay baa loo goynayaa maanta war hal laysu sugo talow nabaddaana nagala shaqeeyo nagu taageera saacadda aynu halkaa ka dareenno laga bilaabana magaaladu way isu furan tahay qof qori la dhex mari karaa ma jiro ninka lagu qabto askarigu halkaa halkaasu ka bilaabayaa iminka qofka lagu qabto waa laga qaadayaa ninkii masaajidka kusoo dukanaya ninkii makhaayadda ka soo shaahaya dukaamada hal la wada furo saaka markii halkaa laga soo baxay waa arkay qaar yare gabanayo leh war malaha baashu dhab maaha warana ugu horeynayo halkaa lugeynaya baan halkaas amu kaga soo booqday dariiqa dheer baan soo maray waxay la hadlayay wixii salaabo is caabiyeen mooy wax kale maarag waraha kala biqinay bahasha ku dhiirada oo isu wareega oo isu furmo dadka isu fura oo isu furma oo isu salaamu laabta isu saara cid kastoo sacyi iyo dadaal ku darsatay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka hore xukuumadda Soomaaliland oo aad iyo aad arrinka kan in badan iyo shacabiga reer Soomaaliland iyo waayeelada iyo madax dhaqameedadii inta badan ku hawlanaa ee doonaya inay arrintu halka soo gaadho aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga iyo wasiirada uu madaxweynuhu magacaabay arrintan bariga ee gudoomiyaha uu yahay wasiirka maaliyaddu aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynaynaa sidii ay arrinka kan mar walba noogala soo xidhayeen ama noogu taageerayeen ama gacanta noogu siinayeen ama ciidamada iyo ay noogu hawlgelinayeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan aad iyo aad mahadan la soo koobi karin iskale maamulka gobolka ugu horreeya bara saabka iyo taliyayaasha ciidamada qaranka ee biliiska iyo militariga iyo ciidamada qaranka ee heeganka ku jiray ee shantaa sannadeed ee aan waxba ka dhinayn dayacay dhibaatada badani ka soo gaadhay waxaan odhan karaa ilaahay ha idinka jasaay siiyo waxaanu ballan qaadaynaa ilaahay hortii ka ballan qaadaynaa inuu dadkaasi maanta laga bilaabo isugu kaa imid yahay in ciddii inta wanaagsan inay isugu kaa imid tahay inta xun inay isugu kaa imid tahay saasaanu ku soo arrinsanay beelihii shirayay haddaanu nahay in uu qabiil gaara noqdo ninka dhibaatada wadaa in xukuumadda iyo shacabiguna saasay nagula shaqaynayaan ilaahay waxaanu ka baryaynaa cid kasta ummaddan dhibaato ugu maqan ilaahay inuu ka qabto ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto waxa ugu daran dadkan miidiyaha ka dagaalamaya ee dadka xasaradda gelinaya ee ka shaqaynaya waxaan leenahay ummaddii wanaag bay qaadatay wanaag baa idin deeqa ilaahay ka yaaba khayr allah idin siiyo idin ducaynaynaa sharkiina kala maqnaada haddayna waxba tarayn ummadda weliba dadkan deebedaha wax ka soo afuufaya waxaan leenahay maanta laga bilaabo
meelaha walaalaha ee reer Soomaaliland ee wanaagga jecla ee nala shaqeynayay waxaanu ka codsanaynaa mararka qaarkood waxa dhacday beelaha oo daacad ka ah inay u galeeyeen dad gacan ku dhiiglayaala oo dhibaato geysanayay in la magan gelinayay waxaanu idinka codsanaynaa ilaahay khayr ha idin siiyo cidna inaanu dhufays u noqon qof dembiilaahay inaanu cidna dhufays u noqon go'aanka ummaddu qaadatay inaa kula shaqaysaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ummadda gobolkan la joogtay intii arrinka kan dulqaadka iyo wanaagga ka muujisay sida odayaashu sheegayeen iga horreeyay waxyeeladu ka soo gaadhay gaarka ah ee aanay waxba ku lahayn dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay ee isxakameeyey aan ka qayb qaadan waxaan leenahay sida odayaashu ka dhawaajiyeenna waa la gacan marinayaa arrinkii dhibtu ka soo gaadhay diyaar baanu nahay waanu ka arrinsanay talooyinkaygaanu ku darsanay ammaanayay waxaan doonnaa inaan ummadda u sheegno haddaanu nimi beelihii ee magaalada nala deganaa ee degmada nala deganaa si gaaraan ula shiray way nala qaateen wayna nagala shaqaynayay sacyiga u badan iyagaa lahaa xanta xumi ha ku hadho halka reer ceelaf way isku mid turi doono uma dul qaadan doono ciddii dhibta damacda inay isku daydo inay dhaqdhaqaajiso xukuumaddana waxaanu ku codsanay inaanay turaale u samaynin inaanay maanta dulqaadkii ay askartu dul qaadan jirteen waanu idin fasaxnay ninkii baanaayo lagu fasax xukuumaddu hadday odhan jirtay beel buu dhufays ka helayaa wallaahi inaanu cidna ka helaynin war waa idin fasaxayeen isaga iyo xukuumadda ay helaya ya sidii tukihii ya qaylinaya bay ummadduna sheegi doontaa ummadda reer ceelafeen waxaanu ka codsanaynaa haweenka iyo dhallinyarada waxaanu ka codsanaynaa dembiilaha dadka ka sasinaya wax ridayay inaad soo sheegtaan isugu mid ahaan baynu u qaban doonaa habeenkii hadduu waa bariisto subaxaynu qaban doonaa haddii ilaahay idmo ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo aqbalo go'aanka aynu qaadanay inuu inoo hirgalo waana inoo hirgeli doonaa shakina ka muujin mayno dhammaanteenba intii dhibi gaadhay oo dhan hadda waynu wada arrinsanaynaa xaajada waa wada leenahay hadda laga bilaabo intii hore dee meesha xabaddu ka joogsa weyday halkan ay ahaydeen maadaama aanu soo gaadhsiinay dadkii war xaajada waynu wada leenahay yaan waxba laystuhmin waxba lama kala aha kala fiqi mayno waynu u fadhiisanaynaa gobolkao dhan markaynu intan dhammaynayna taxeeriyaanna waa ku xijin doonaa haddii ilaahay idmo intii dhibaatadii ka jirtay ilaahayna waxaynu leenahay dhammaanteenba haynoo boogadhayo haynoo bogsiiyo arrimaheenna dhammaantood iyo boqorada iyo suldaamadu halkay ka qaadeen iyo halkay dhigeen labadan waxaan la dhignay halkay ka qaadeenna waa la qaadnay halkay dhigeenna waa la dhignay ma aha inaanu taageerin oo leenahay waydin ku taageersannahay nabadda war waxaanu leenahay waydinla leenahay dhibaatadana waydinla qabnaa hadday dil tahay iyo hadday dhic tahay iyo hadday colaad tahay intaba waydinla qabnaa maadaama ay tahay colaadani mid saamaysay gobolka sanaag intiisa badan way saamaysay beelaha qaar bay saamaysay qaarna ma saamayn annagu waxaanu ka mid ahay dadka deegaanka degmada ku nool gudaheeda ceelafeeda iyo agaarkeedaba boqor cismaan oo maxamuud reer hallaha ka ahaado wuxuu xusay beelaha kale ee aan ahayn labada beelood haddana qaar buu ka toodaa naba wadaga tagtay boqor jibiil xasan yarka madaxdhaqameedkiisa iyo intii tidhi warbalmaanta annaga nagu eega oo dadkana ku tidhi dowladdana ku tidhi oo halkay ahayd ka bilowday baan aad ugu sii mahadnaqaya weliba aad ugu sii mahadnaqaya waxaa jira ina nuuxmeel buur madowbe labadii nabad dagaalka waxbaa laydinka saarayay nabaddana waxaa laydinka saaro nabaddana sidaa waxaa laydinka saaro ku dhaaraya sidaa aad tidhaahdeen ilaahayna waydinku dambi dhaafaya oo wixii aanu idinka rogannay de waa taasuu ku dhaafaya dadka waxaan leeyahay inama waxba uma qabsoomin laakiin hadalka maanta halka ka baxayaa wuxuu u eeg yahay mid laga soo bilaabay gunta oo midhadhal leh oo bilaa turxaana hal qodob aniga waa iga dardaaran oo boho iyo darays hal qodob waa odhanayaa hore dhowr jeer ba u shirteen wanaag hore kama bixin maanta si wanaagsan baa u shirteen hadalladiinna waxa iiga muuqda hadalla dhab ay ka tahay oo biyo kaba dhibcaana ka rumeeya
وانتي هرايلو نقالي كداية ويقتلو عن لغا ويبا بالخصوص الأحمد فارح الدانا يا جبريل حسن هشي صوران لقالي كي سومال لانو لنبال كو يشيني نارتي هالكا نالا كل أريبا نلاحظ ده هشيس كلنا إن واحنا حماية متشين إذن كان وإذن لقرب قبرنا وإذن قرب تاقلنا هذه وحقا يجا إذن كان لكن مغيهين فقوة ويلو قور ويلو بالغا صفريا أنا لو إذن بالنا وإذن لحاجق علينا قرب كينا تاقلنا وإذن كل شقينا أنا شو دبوي بينا وحن ابتمينا إنا لقا ظني وأن الله يدل لك هذا أتبع أقوم هاتفتهم جساء الله خير إذا حين أقوم بسند وانا جساء يجيدة أنا نوان يدل لك هذا وحن يدل لك هذا هنا إنا يجيب كي ساكفور شبا كقابن إيا كديربا إنا ذلك لك بدونه سيدا أول يوجيهن بلشد أنت كله أمدهم ولا جد أم بتساعد من زار أنت أو ويجيهين ويلك يسرافين تيقاشا كه بناي مدرش برواقة دا إلى عيد وتبوهين يدريق دا يا برواقة دا برواقة دا إلى عيد وتبوهين يدب تبدني ميل قلرجي بلقدو يا لا يدي لا فقر وعلان لنشود أرتاي هدا ديرن تاي مالين باي فقد عيسى وحلينا لغيال كيدو ودلو حياة نندرار النولو قبرك وادو دادعي نندرار النولو نولو قبرك وادو دادعي أفرتا دمي متكال دين عمو سار إلا بيونس وحصود حجراي والا ديقا قيه دالا شوي حتروانكي دين حكايا لولالك أحدودا وعيهاي waad ka dhididaay xagasta baladibay tirinta waa lagu dhamaaday dhiga qoriga waa taayin badan dabar ka saarta dufaajada ka baxad duqantu waa dhigaadaygtaay dheeliya ka daran xaajada idin dhextaalaay naarta idin waashay xumaan kuma dhaqaaqdeen dhulba kalaale ما ترى تنا كلا دعجو تنا أفر كلا مية مت كلا دين عم أوزاري دكان كأنه وانا بدول قد واقعي هدي كلا الروا وين عوني دل دعو اسكود من لي أخرنا والو حلنا رلا وديك حيالكين وحنا على بغصنا إنساني وديك حيالكين وحنا على بغصنا إنساني ديكا قريكا واتعين بطن دبر كسار ترى هدايما أنت الله وديني قري قميس كسين إيسو وعين باتيك علي وابتبا قبيك الله الله دو أي جيجا عرف وين قرب قد جوتو كرحتي سيو هدي هوار شعلنا نو كرني قويدو مد بقولي قسي حجا هدو يره قو بشو أول كي قو أمدن لها قو بتيم وايو كرت الردن كي ودا هدو جد كحيد وايو قد عسيني إني كابين صولا كارن مايو هدي داري دردار هذا مدعو دليو قبيه صدح دردار وحاكا ديغان دلت كارير شيخه ديني عي وحقا دان بوا داو حقوق ياله تانتا كاد لدول يهو اسداري ديرر تو عيبه دادكو هو استيلان وحدنا ديبو هشياني دايم وحن بريينا انا طاعد نغطاني تبكى ودا كولا شان سيدي دول ولا لاهي شيطان كايدين دوسا دا ايدين كدولاي تعادي وانا قنا اله ايدين كدوشا
waxaan u sheegaynaa dadka dhammaantood inay nabad tahay nolosha bini'aadamka qof kastoo ku nool adduunyada ay nabadda dunyadu ay tahay wax ugu qiimaha badan. Waanu taageersanay nabadgelyadaasi dhammaantay dadka ku nool degmadan Ciilif Weyn, maadaama ay labadii heer ay ka bilaabatay hawshaasi ay soo bilaabeen, annana waanu la bilownay isla saacaddii baanu qaadanay, waanu nagla dhammaystirinaa ilaa iyo halkay ku darays. Mid baan ka sheegayaa, go'aanka aan qaadatay waa idinla qabnaa, waan la quseeyaa, waa raalli baanu ka nahay. Cid diidi kartaana ma jirto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuliyo, kii dhibtaa ka dhigo. Idarays iyo Baho, waxaan leenahay haddaan labadiinnaasi waxa aad sheegteen ee wanaagsan ee quruxda badan ee ummadda cid waliba taageerayso ka dhabaysaan oo run ka sheegtaan oo ficil u rogtaan cid kastoo ay saamayseen, waxaan u malaynayaa horey idinkaga dhowaayno idinka wanaagsanaa inuu wanaagu waa saamaynay. Waxaan u dardaarmayaa cid kasta oo dhibi ka gaadhay, kolley waa furihii koowaad, waa xabad joojin baa la yidhi, iyo in wixii kale wadahadal lagu dhammaysto tallaabada labaad ee hadda la gelayo. Waxaan leeyahay cid kasta oo hawlahaa la gelayo saamayn ku leh oo dhibi ka soo gaadhay oo dhimasho ka soo gaadhay oo dhaawac ka soo gaadhay, waxaan leenahay samir iyo iimaan ka qaad. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo, isuna tanaasula baan iyagana u dardaarmayn. Qodobka aan ku soo dhowaanayaa isdul taagaya, mid baa naga khuseeyay ciidamada iyo xukuumadda, xukuumad ahaan iyo ciidan ahaanba, dee halkaygii baanu ka taagannay. Waxaanu ballan qaadaynaa horena u farrayn, dee qodobkana annaga saaka nooma cusba. ciidamadu waa amranaayeen, laakiin dhufayskii idinka xaggiinna ahaa ee Bahooshii aad jabhadaha ku biilayseen ee dembiiluu gelaya laga taageeraya, haddaad taasoo xidhaan, waxaanu ballan qaadaynaa kana rumaysaan inuu dembiiluu dembiilayo aydaan ka daba iman, inaanu sharciga iyo dembiile istusno baanu idinka ballan qaadaynaa, gacan binana ku qabanno. arrintaana aad baanu u soo dhowaynaynaa ee ka dhabaya baanu idin leenahay. wax laga yaabaa maanta tallaabada aanu qaadno berri in ragga halkaa fadhiya nooga yimaadan, waa ka sii cudur daaranaynaa. sida aad u soo jeediseen, hadallada aad soo jeediseen, ficil ha isu beddeleen. ilaahayna waxaan ka baryaynaa annagu awoodde naga sarraysa baa jirta, ilaahay baa awoodda iskale subxaanahu wa tacaala. baahid nabadda loo baahan yahayna waa muuqataa. ilaahay ha inaga aqbalo baan leenahay, gaar ahaan cidda ku hawshan iyo cidda wax dhex yaalina. ilaahay subxaanahu wa tacaala dabayl caafimaad iyo mid nabadeed allah ha dhex dhigo. ilaahay intaa haynoogu soo dhammaystiro xafladdana tii khatimaysa allah haynooga dhigo. cid kastoo wax ka gashayna waa u mahadcelinaynaa. waanaanu ka wada hadalayo heshiiska qayb baanu ka ahayn, haddaan ciidamada nahayo labada beelood ee ka wada hadlayay arrintan, annana googsoog baanu ka ahayno wax alyaalo wixii ay soo qaadeen. waxaanu jecelahay inaanu hirgelino oo aad iyo aad maxaan ku dhahday aanu wax uga qabanno. hal mid baan idin xusuusinayaa oo aan cidina ku soo darin, oo aafe ah oo Ciilif Weyn ka jirta oo dagaalada halkaa jira xoojisa oo ka qayb qaadata oo malaha waxay u haystaan inaan la arkaynin, maantana aan la soo qaadin. taana waan idin sheegayaa waxa weeye, qolo saddexaad baa jirta oo aan labadan beelood ahayn. dadku waxay sodhanayaan tolo qolooyinkaasi ma kuwan daafaha maya, waa qolo ka tirsan uun labadan qolo ee isdilaya. waa niman khamriga iibiya oo daantaana qolo fadhido, daantaana qolo fadhido, oo marka khamrigu soo gelaya caawa akhbaar bay bixinayaan oo nin baa daantaa tegaya wuxuu odhanayaa qoladii Bahood caawa waa diyaar, midna daantaasuu tegaya wuxuu odhanayaa qoladii Adareys waa diyaar, oo waxay leeyihin gacantii u dambaysay baa lanagu lahaayo waanu goosanayna. caawa saacaddu sideedda markay tahay xabad baa bilaabmaysa, waa marka khamrigiisu soo gelaya wey. dabeeto markuu xaaladii gaadho xabad buu ridayaa dadkii oo keebla yuurura dhammaantiisna bilaabaya xabaddii. waxaad arkaysaa gaadhi suuqa khamri dhigdhigaya ama dee meel nabadgelyo darra jirtay oo dan baa ugu jirtay jiiray meesha oo ceer gaaba tegay. maanta markii ugu dambaysay labadii ardaa ee wax kala gaadheen ay soo yimaadeen, cid calaalo ciddii ka hor timaada, waxaanu ku qabanaynaa gacan bira, gacan bira baanu ku qabanaynaa. waxaanu ka gudanaynaa waajibaadka iyaga, waxaanu geynaynaa xabsi baanu geynaynaa, aanu ka soo bixin. ciidamaduna waxay u fasaxan yihiin, wax allaale waxay qori arkaan inay gacantooda ku qabtaan. in badan baa laga warwareegay, in badan baa Ciilif Weyn shaqaaqada ku soo noqotay, in badan baa dad masaakiina iyo dumar iyo caruur la isku dhex dul qabsaday, in badan baa dadkanu dub u dhacay. aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa go'aanka odayaashu qaateen
أنا وراه ديا أنا عيدا ماذا قرنك بلتري بليس أسلوب عيدا كستو قرن كله جاي وحنا قادم دورنا دور كيان الله هاي هدي الله هاي رحالك نقدو إذا كان وحنا ذكر برعروشين هنا تدكينا دل يرادا وعيل كيا وحجرات كا هوايان كا إن أرضي ذا مت كستاب إنه نبت جلس نعتها قول وحنا يقول هدان كذا كي يقنته هو سلقت شولين المركا وحنا نقطة يقول كتلا رندري عافيات كان عارف إنك بلا ما يقبل كا ودب بقاري دونا إن شاء الله وحن كلام مهنا غيا مدحونا جمهورية الصومالي لان عمرك يا هرجين سك صوب بلا بنتي سكري الله بو تاجري وسير كداخلة أو سناسي الله مذا تاجري قدومي ها قدي ذا نبضين تقبل كسناك وسير سعد سعد على الشراء أو رنتي دور أذكى شيء هبين نان وحوي نجع مغنان أنا وهالك وحن كسبنا إنتي إرجعوا كسبنا أو رنتي سوتشي ديستو ذا يو سعاتين تلو وادو ونعكسن إن شاء الله تنحب تشوتشين تاعي نسيو نعكسن بين وقول عضي وحلاه تنا بضاين تانا وأيلو سيدا ونعكسن أتنا ودين سكو ونعكسن وسي وضع روتي وحن أمها النقيا إذا ماذا هل كان كسرنا وحوي يان أورا برا ذي جاي تلي عبد الله إبراهيم ورنتي هوش أو جبضن هوش يسي هول أضيعت با سقية تلي قريرة وغيب تبولس كبر متكوف دي رنتي ما هاد قارن وشيدنا يا لما إذا ماذا قرر كشمولية الصومالي الآن وأنا أمها النقيا دور كهذا جاي كقاتين كوه ريا قوتن بابا مرتي ذا قبل كسرنا كتيمي أنا جلس وغيب بشي حفلة ده برا سبب حجينك تليها غيب تبولس كا بوتان كنتي وحنا ذلها فيصل عبد بوتان دمان تين أدب وما تنتين من الصحافة ده كنتي شعبك يو حلا هاي تدوينها عيلة فوين وحن مرة بعدي مرة دحات كل علينا يا والله أنت ما أنت جوب تلاقى غاضي دور شربة وحس بدلني لهي وينو فينا يا قلب وين أحسن كقابلة نبت قلي داس وحوي وان نلل نبت يع على ذي وحوي وحلا قرب لجمعها وحلا حكومة دون رنتي هذي عيدا ما تهاي يهذي مامور خلاص هاي با واجبات كده ويجودنا إسا وحول برلوك هدقي وحول بني إذا جهرسي إلى أن هرك السؤال سو جاري ومتكلم وحول شقية قرياشو بعلمكم وحي إلى شلان حكومة ده حكومة ده وحي إلى شتا قبل لا لا يوم ما لحظة أي هوش هذيل بروي فلينات أيوه صارتي هذي تهاي المامور بابل مدقمو يوم مثل هو سعر الادباء هذا نقول ياشان هاي حوشا نبتقلية حبات شوشينا لقودة واقعي وانو يكو إلى شرينا هموذينا إن أرقلنا إلى شرين إذا ماذا قالوا كساوح يكو أمريهين ما أنت ما دادا أي لبادي تفيوض أي شيئين إن آنو لنكاسو يقا هين قرية قاتة ما أنت قرية ستا إن أي ومجال هذا لما راه إن أي جام بيرة كوكبتان إذا مضوا أما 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 دبعته وضع أما كين ي خلخل نبضة ما أنت بلعمن تي كودة وحنا بلعم السعادة السعادة إن كتشو بلعم تمانته وبشو عشان تاي ساس يكون أمرين إذا مضى قالك السجاء